waxa garoonka diyaaradaha ee garaad wiilwaal si meeqaam sar ah loogu soo dhaweeyay gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida ee Itoobiya ahna wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka ee Itoobiya mudane Axmed Shide Maxamed iyadana si weyn ugu soo dhaweeyeen garoonka mas'uuliyiinta ugu sareysa deegaanka oo ugu horeeyo madaxweynaha deegaanka mudane Mustafa Maxamed Umar iyadana ujeedada uu gudoomiyuhu u yimid ay tahay shirweynaha tobnaad ee xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida ee Itoobiya oo dhawaan ka dhici doono xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Haddaba soo dhaweyntaasi kadib ayaa waxay gudoomiyaha xisbiga iyo madaxweynuhuba warbaahinta kula hadleen qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha ee garaad wiilwaal. Marka hore waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha Mustafa iyo dhammaan golaha kabinetka iyo hogaaminta kala duwan ee xisbiga iyo dhammaan odayaasha iyo xubnihii hogaaminta kala duwan ee heer deegaan iyo heer gobolba nasoo dhaweeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana beri laga bilaabo qorsho ballaan gali doonaa inaan shirweynaha xisbiga iyo diyaargarowgiisii maadaama meel fiican u marayo guddiga qabaqaabada shaqooyinka shirweynaha xisbiga si fiican bay u soo agaasimeen oo natiijo fiican leh gobolladii dhammaan ergooyin ku dhaweysa wada galayaan. Wixii xeerarka kala duwanaa iyo istaraatiijiyadda iyo mabaadida xisbiga shirweyn la horgeyn lahaana berri golaha xisbiga ayaan ku go'aamineynaa. Kadibna conference-ka xisbiga sabtida ayaan qabsanaynaa, conference-kaas oo ah in aragtida lagu mideynayo dhammaan xubnaha imanayo iyo jihooyinka siyaasadeed ee xisbigu uu qaadi doono. Kadibna isniinta waxaa ku xiga shirweynaha ayaan qabsanaynaa. Shirweynahanna shirweyne midnimo Soomaaliyeed, xisbi adag oo taye leh oo ummadda Soomaaliyeed si midnimo iyo kartile u daadihiya, danta ummadda Soomaaliyeedna dalka gudihiisa ka hirgeliya, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadanolashaha ummadda Itoobiya iyo daras wanaagga shacabka wada leenahay, xisbi adag inuu kasoo dhexba, hogaamin adag inay noqotaa loo baahan yahay oo midnimo leh, sidaasna danta guud ee ummadda Soomaaliyeed xisbiga u taagan ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan mideeya waa xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida weeye. Marka waxaan rajaynaynaa shirweynahan qaban doono shirweyne guul weyn uu xisbiga ku gaarayo siduu ku daadiyo danaha shacabka, dhaqaalaha iyo horumarka deegaanka. Waad mahadsantihiin. Marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oon soo dhaweynaynaa gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida mudane Axmed Shide Maxamed. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa guddigii qabanqaabada golaha dhexe iyo dhammaan xubnihii xisbiga iyo dowladda ee halkan sii joogay, shaqooyinkii loo baahnaa cuslaa ee diyaargarowga shirweynaha ahaa sii qabtay, si wanaagsan uga soo baxay, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sida gudoomiyuhu uu sheegay, shirkan ama kongreska hadda la qabanayo iyo conference-ka ka horreeya shir baa ka horeynaya, dadka lagu mideynayo, aragtida lagu mideynayo, lagu abuurayo jawi muxuu ahay xisbinimo oo adag lagu abuurayo inta aan la gelin ka hor shirweynaha isniinta. Waxaan haysanaa fursad mar labaad aan ku yeeleli karo midnimadii Soomaaliyeed maadaama uu xisbinimadii laga leexday muddadii u dambeysay qarka u saarreen inay burburto, intaa dib loo yegleelo kana bilaabato hoggaan midaysan, is-aaminsan, isku kalsoon, shaki aan kala qabin halkaa inaan ka bilowno, kadibna xubnaha ilaa hoose aan gaarsiino arrintaas, maadaama hadafka loo socda uu yahay hadaf tartan lagula geliyo afkaaro kale in kan la xoojiyo oo la adkeeyo oo xoog garanaysaa dimuqraadiyadeed oo xoog nabadeed, xoog midnimada dalka iyo walaalnimada Soomaalida ka shaqeeya in la abuuro ayaa maaragtay uu fursad ina siinaya koobfadiga hadda bilaabmi doona insha allah hadii la yidhaah. Waxaan kaloo aan maaragtay jeynaynaa in iyadana shacabku dhibaatooyinkii dhacday uu kaga soo kabto oo qallaasihii siyaasadeed, kala shakigii, ka tafaraaruqii, qabyaaladii, waxyaalihii ay abuurtay inaan xisbi adag oo hoggaan adag leh uuna jirin muddooyinkii u dambeysay 10 sano u dambeysay inaan aan ka baxno ayaan rajaynaynaa hadii la yidhaah. Annaguna waxaan mar walba diyaar u nahay xukuumad ahaan, shaqsi ahaan, in aan walaalnimo midnimo Soomaaliyeed ka shaqeyno oo sidii uu ka shaqeeyey gudoomiyuhu aanu iska ilowno ajendayaasha yaryar ee dadku noo abuurayaan, waxooga aanu saarno horumarka, cadaaladda, nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, arrintaas oo aan rajaynayno haddii aan ku guuleysano inay wax weyn ka bedeli doonto nolosha shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiye, mar labaad soo dhawow. Shirweynaha tobnaad ee xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida ee Itoobiya oo dhowaan ka dhici doona magaalada Jigjiga ayaa waxaa kasoo qayb gali doona ergooyin ka badan 3,000 oo qof.